حركه شباب المجاهدين ayaa soo bandhigay saanad military oo aad u tir badan oo ay yidhaahdeen waxa ay kaga qabsadeen ciidamada dawladda iyo kuwa amisoomo isgarabsanaya oo ay dhawaan kula dagaalameen qayb ka mid ah degmada Daynila ee gobolka Banaadir wakan wari Abdirizaq Jama Ilmi Black oo alaab noga soo warrama caasimadda wadanka Soomaaliya ee Muqdisho سندني military او كاكوبنيد نوعية كلا دوان او هوب يرساس اه اسلام مركان اي حركة شباب المجاهدين كشيغان اني كسو قبصدين عيدا مدى اميسوم غارهان كو بروندي او دقال اد او خرار او كدح مرأيو قيبا كميدا دق مدى ديني لأي قبل كبنادير ايا وحا اي كسو بندقين فغار اي سو سو بحين كمانان دات شعبه او كتال ديغان كعلا مدى اي قبل كشبه الله هوسي noocyadani kala duwan ee hubka iyo rasaasta iyo waliba bambada gacanta laga ganaayaa waxa ay xarakada shabaab ul mujaahideen ku soo bandhigeen fagaarahan iyagoona hubka iyo rasaasta ay weheliyeen aqoonsiyada ay caanka ku yihiin ciidamada amisoom ay ku sugan gudaha magaalada muqdisho afayeenka xarakada shabaab ul mujaahideen shii cali maxamuud raaga shii cali dheere ayaa warbaahinta u faahfaahiyay noocyada hubkani ay soo qabsadeen magacyadooda iyo waliba qaabka ay u soo qabsadeen شي علي محمود راغ شي علي دير افاينك حركه شباب المجاهدين او شرحات كدب ورباهين تلها اللي ايا شيغي ان استراتيجيدي اي بدلين اي قرشهودي دغال اي مغالده مقديشو اي كو غولايسين وجهدوينكي وبنايين فديسمدي واوينا اي كول هايين مغالده مقديشنا اي اهيد ان اي سيدان او كلا اسبلاريان ciidamada amisom sida uu hadalka u dhigay waxaan la yaabannahay markaa dhinaca gaalada dhahay laba naga dhibatay ama saddex naga dhibatay ما tiradaysan aqoonin ma garanayo waxa uu jeedaan laakiin waxa weyn kasta oo la qariyo gurigiisa tabayay islaatiisa weynaysa hooyadii aabihii buu ka maqan yahay iyaga arki doona markaa waa kuwaas bal hal la fiiriyo tirada badal samaxay banaanka taalo inta ay tahay inta maqan ee wali furumihii taalo ilaahay badiga jalla wacala waxay taa noo dheer meel ay qabsadeen ma jirto waa baabeen nuqtadii soo haraageen meel ay qabsadeen haba yaraatee ma jirto waxa weeye meeshay ka soo duuleen halkii ku noqdeen baqtii dhabashada waa keeneen waxaa kala intaa maadaynayna mujaahidiintu khidadkii iyo qorshihii ay dhigteen ilaahay jalla wacala waa guuleeyey ilaahay subxaana watacaala hawadii aan ka lahayn iyo meeda rajadii nagu jirtay ilaahay waa noo rumeyn subxaana watacaala markii ay ku jireen daaraha iyo waxa weeye dhufaysyada waxaa laga yaabaa inta maanta gaartay hal sano oo dagaal ku waday inuu dhufays ku jira ma aysan gaarinin mar kasta ay soo baxaan oo ay banaanka yimaadaan ay duurka u soo baxaan in shaa allahu bandhigooda waa ka badan doonaa intan iyada ah waxa waaye dadka muslimiinta markaa u diyaar garoobaan cadowga insha allahu inuu saa u jilcayn ha arkaano waxa waaye hadday soo baxaan oo daaraha iyo dhufaysyada ay ka soo baxaan waxa waaye u diyaar garoob sida saa ugu baabinay kumanaankani dadka ayaa iyagu waxay isugu soo baxeen barxadana iyagoona u soo daawasho tagay maydadka askartani la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada amisom iyo waliba saanadani military in dhowaanahaniba waxa ay dagaalo aad u qarareen magaalada muqdisho ku dhex marayeen ciidamada amisom iyo kuwa xarakada shabaab ul mujaahidiin iyadoona iminka dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ay ka dhacayaan qaybo ka mid a degmada Daynila ee magaalada muqdisho saanadani military ayaa xarakada shabaab ul mujaahidiin waxa ay ku sheegeen inay ku soo qabsadeen dagaal kharaar oo maalinimada shalay ka dhacay magaalada muqdisho ka oo la galeen ciidamo ka tirsan amisom gaar ahaan kuwa burundi waxa ay moodkeen xarakada shabaab ul mujaahidiin saanadani military ku tilmaameen inay tahay mid ayaa ka qaateen ciidamada burundi oo iyagu duuloon ku soo qaaday qaybo ka mid a degmooyinka ay gacanta ku hayaan xarakada shabaab ul mujaahidiin Abdirizaq Jaamic Cilmi Black Somali Channel gobolka Shabeellaha Hoose